kusoo dhawaada barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyada had iyo jeer aanu kaga warrano waxyaabaha aanu la kulanno waa barnaamijka waayaha qurbaha oo quban ahaan aanu kaga warrano kolba waxyaabaha inoola muuqato ina lagama maarmaan noqoto in halkan aanu idinka soo baahino. Barnaamijkan xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaanu ku wareysan doonaa nin ka mid ah ragga Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee ka shaqeeya ama madaxda u ah baananka ugu waaweyn adduunyada maanta aynu ku noolahay. Waa hal abuur, waa qoraa, waxyaalo badan ayuu leeyahay. Weliba nin welida ay ka dhadhowdahayna maaho, waa nin dhalinyaro ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka iyo studiyaha annagoo isagoo socota ah kasoo helay magaalada London, Jamaal Cali Xuseen, oo kolleyba aad halkan ka daawateen heese la yidhi isagaa sameeyey, laakiin isagoo ma heeso wuu sameeyaa uun, waxbuu qoraa sidaan idiin sheegay. Jamaal, marka hore kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aan in yar taariikhda Jamaal idinka sheekeeyo, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, kadibna dugsiyada halkaasuu ka bilaabay. Waxa uu wax ku soo bartay intiisii nolosha horeysay meelo badan ama gobollo badan oo ka mid ah dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Sababtu waxay tahay aabihii, allah u naxariistee, General Cali Xuseen Cabdi, oo aniguna aqoon weyn aanu lahaa run ahaantii, ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo marba gobol marka loo bedelo ayaadna qasab kugu tahay inaad raacdo dabagasho. Markii ugu dambeysay waxa uu galay maxadkii la odhan jiray Siidam ama Siiba loo yaqaanay, ee ku yaalay magaalada Muqdisho, oo markii dambe heer jaamacadeed gaadhay. Waxa uu ka bartay maamulka, maaraynta iyo xisaabaadka. Wuxuu ka gaadhay darajadii ugu sareysay markii inamada la qiimeeyey. Macalin baa laga dhigay lafahantiisa oo uu ka noqday. Dabeedna waxa uu qaatay xisaabaadka, waxa loo yaqaano chartered accountant ayuu noqday. Kadibna nasiib wanaag 1988 wuxuu degay dalka Mareykanka. Wuxuu galay mid ka mid a jaamacadaha adduunyada ugu caansan, Harvard University, Mareykankuna ay ku faanaan. Wuxuu ka qaatay shahaadada labaad ama master's degree loo yaqaano, oo uu ku bartay baacmushtarka, xisaabaadka, baananka, wixii uun lacag ku shaqo leh kolleyba inta kale isagan hadhow weydiin doonaaye. Kadibna nasiib wanaag waxa uu shaqaale ka noqday Mareykanka lafahantiisa. Mid ka mid a baananka adduunyada ugu caansan oo la yidhaaho Citibank ama Citibank Group ayuu madax ka noqday. Wuxuu maamulaa 100 laamood ee adduunyada uu bankaasi ku leeyahay, kolba dalka uu tago ta ugu sarreysa ku taal. Iminka waxa uu joogaa bariga Afrika, dalka Tanzania la yidhaah, Citibank ayuu manager ka yahay. Wuxuu soo maray dalal badan oo adduunyada ka mid a. Muddadaa uu ka shaqaynayey bankaasi oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Ingiriiska, Indonesia, Poland, Saudi Arabia, Kenya, Mexico, Ivory Coast, Bahamas, Trinidad and Tobago jasiiradaha la yidhaah, iyo waddanka Turkiga, iyo dabcan Tanzania oo uu iminka joogo. U malayn maya adduunyada meel u hadhay inay jirto marka qaaradaheeda loo eego, marka laga reebo Australia oo iyadu meel cidla ah oo aan u malaynayo in doorka dambe uu usii socdo. Intaa uu ka shaqaynayey banka ama uu madaxda ahaa, weliba manajarka ahaa, waxa uu qaatay awoodo ama award, waxaan la yidhaah abaalmarinta, oo ku qaatay shaqadii uu bankaa ka hayay iyo howlihii uu qabtay, oo hadhow aan weydiin doono oo ka sheekeyn doono. Iminkada lafahanteedana uu mid ka mid a kuwa u yimi magaalada London, oo hadhow barnaamijka xaggiisa dambe aynu kaga dari doono lacagta iyo xisaabaha iyo hawshaa dheer ay noo dhig. Jamaal Cali Xuseen waa halabuur, heeso badan oo uu sameeyeyba halkan ka daawateen, oo aan jeclahay iyadana hadhow inaan inoo weydiin doono. Waxaaba mid ka daran baa jirta, waa qoraa, waxbuu qoraa. Qooro haleelo aanu garan maayey. Waxa ugu yaabka badan aan ku arkay uu qoray waxaa ka mid a buuggan aan iminka gacanta ku hayo oo dhowaan soo baxay, qorayna waxa la yidhaahaa diiwaanka qosolka. Anigu jaraa'idka yaryar ee Soomaalidu iyo meelaha waxaan ku arki jiray sheekooyin yarar oo qosol oo meel lagu qoro, laakiin qof weli intuu soo ururiyo buug dhan ka sameeya, aniga waaye aragnimadayda waa qofkii igu horreeyey ee aan arko. Su-aashaan isweydiiyey waxa weeye, Jamaal Cali Xuseen siduu isula helay inuu wax xisaabiyo oo mid ka mid a adduunyada lacagteeda qoor walba ka sheekeeyo ama uu warramo ka warramo,
inuu wax alifo dabcan waa taalad gooniya iyo inuu ururiyo sheekooyinkan buwaagta isaga ayaan inoo weydiinaya marka hore jamaal barnaamijka kusoo dhawow noo saadaa hore ee yaraantii iyo saad u kortay iyo dalka intaad joogtay iyo ilaa waxbarashadaada in yar baan anugu ka taabtay maxaad ku dari maadsantay horta dee maaragtay fursaddan aad siisay maanta inaan kugu imaado su-aalahaana uga jawaabo runtii hadalkii intii badnayd adiga qaatay oo wax badan ku dari maayo intii noloshayd ahayd sida aad sheegtay iskuulka waxaa laga qoray magaalada sheekh halkaas oon awoogii la joogay berigan yaraa dee markii dambena sidaad sheegtay ayaan gobollo badan oo dalkii dee ah ayaan iskuulla kasoo dhigtay aan kusoo wareegay markii dambena warrintaayo siidam ayaan galay markii dambena aan siidam nawatii iyo jaamacadii dalkaba inta badan ardayda ugu sarreysa ayaa loo qaadin jiray inay macalimiin ka noqdaan markaa macalin baan noqday ana lecturer oo jeediya oo maaratay ardayda xudhiga markii dambena waxaan galay de waddankii maraykanka xilliga aad sheegtay oo ah xilligii waddanku uu soo xumaanayanigoo weliba nin yara markaa markaa waxaan sameeyey waddankii maraykanka markasiday markaa kugu suura gashay taata uu aan ma garanaysaa adigoo wax kusoo bartay africa oo iskuulkaasoo kale ka yimi harvard university jaamacadda layda maraykanka laftooda ma helaan lacagna laguma gala xataa lacagna laguma helo tartan baa loo galaa waa inaad jaamacadaha waddanka maraykanka kuwa ugu fiican kasoo baxday weliba waxyaalaha ku suurtageliya waxa weeyaan dhowr waxba ku suurtageliya ayay eegaan waxay eegaan marka hore waxay eegaan horta dee iskuulladaadadii hore waa iskuulo la yaqaano wanaagsa inaad kasoo baxdid darajo sarena waa inaad ka haysata maaha inaad kasoo baxdid keliya waxaa kaloo la galaa imtixaan kaloo la galaa jira oo gmat la yidhaahdo oo dadka masrid maraykanka gelaya imtixaan loo fadhiisiya imtixaankaasa markaa sababtaa waxay eegaan dadkii iskuullo fara badan oo kala nooca ay kasoo baxayaan markaa waxaa laga yaa qof aan iskuul weyn kasoo bixini inuu laakiin qof fiican yahay qualitygiisu qof fiican yahay dee si haddaba dadkii looga wada dhigo loo wada siiyo ayaa imtixaankaas u tartan siiya dadka imtixaanka dadka ee ugu fiicanna markaa way ka qaataan kadibna waxay sii eegaan qofku hadduu shaqooyin iyo wax soo qabtay meelaha uu kasoo qabtay experienceka uu leeyahay iyo inuu recommendations ka hayso dadkaas oo dee qof ay yeleen kadib markaa haddana waxaa lasii sameeya ss baa la qoraa ss-ka su-aalo fara badan baa laysku weydiiya su-aalahaas qofku si uga jawaabayo iyo la eegayo noloshiisa markaa inta badan waxay qaataan dadka ay u arkaan inay hogaamiyo ay ka noqon karaan xagga businesska baacmushtariga iyo xagga dowladaha iyo maaratay governmentska iyo politicska intaasay eegaan markaa dadkaas u diyaar garayaan markaa ada yidhahdaan meesha geeyaan dadkaas kuma xidhnaa lacag kuma xidhnaa inta badan tartankaasaa la wada galaya markaa imisanaad ku jirtay markaa laba sanadood baan aan dhiganaya laakiin waxaan sameeyey intaan bahal kaa gelin si aan dee maaratay afkii hortaexactly waa si aan horta afkaygii u dhiso si aan ma garanaysaa dee tacliintii laftirkeeda u fasaqo oo intii dee horeeto aan dee wax maraykanka ah wax yar uga taaro uga hubiyo oo aan markaa imtixaanadan professionalkan ah aan galo oo sida imtixaanka dee aad sheegaysa c p a galay ah oo u dhigmo chartered accountant oo license baa lagu qaataa marka imtixaankaa laftirkiisa imtixaan adaga oo aada u adag oo boqolkiiba 15 baa baxsad inta badan ama 10% dadka u fadhiisanaya maraykanka oo dhan markay isugu yimaadaan markaa waxaan sameeyey markaa dee hal gandheer ayaan galay oo ah oo aniga ah culaysa saaray aniga aroortii intaan dee bilaabo saqda dhexe dhammaan jiray maalin walba ayuu ahaa oo aan waday markaa halgankaasoo dee meel ku socday oo ah inaan isdiyaariyo anigu taarget baan yeeshay oo taargetkaasaan isu diyaar gelinaya dee taargetkii baan waday ka midha dhaliyey imtixaanka c b a ga ayaan galay aan qaatay oon ku baasay kii markaan ku guuleysteyna shirkadaha ugu waaweynee ee sameeya hanti dhowrka oditka intaanan baanankaba gelinba intaanan gelin shirkadaha waaweynee hanti dhowrka sameeya maaa price waterhouse coopers meel walba adduunka ku leh kuwaasaan u shaqeeyey markaa ala farsanadood ushaqeeyey oo markaasaan licenkii markaa qaatay inaan noqdo charter accountant c p a lic taa markaan qaatay aan isku hubsaday ee dee tii horena classeskii qaaqaatay ee aan dee maaratay anigoo suba sax oo afartaa sanadoodna iga dambayso sax
aan hadaba imtixaankii kale ee demonstrate-ka la isu diyaar garaynayay kiina aan isu diyaar garay oo aan maartay marka inta badan waxaan u sahan tagi jiray intaanan wax bilaabin marka imika laba sannadood kadib doonaya in wax bilaabo sahanka waxaan bilaabi jiray laba sannadood ka hor waxaan wadaysan jiray dadka meesha ka baxay ama waxay sameeyeen maxaa loo baahan yahay halkeeba muhiima xagee wax la akhristaa wax laysaga baahan yahay maxay yihiin waxa markaan sahankaygaa soo helo ayaan is diyaariyaa ma heshay cid soomaaliyeed oo ku caawiso oo kaaga tarta xaggaas oo aqoon u leh waxaasoo kale oo masalan halka ka sheegi karto haa runtii way jireen dad badan oo idhiirigeliyay oo runtii de dhiirigelin siiyey dad badan aan idhiirigelina waa jiraan labadaba way marayaan marka laakiin dee haddana mararka qaar dadkaan ku dhiirigelin laftirkooda dhiirigelin baabay ku siinaya oo laftirkooda marka dao qof finaada baa tahayo marka loogu xiniya taabsal waxa ma samayn karismaaniga laleeya ma samayn karayo waxaa imakaaba tusaya sabada haysaa moogta waa dhiirigelin nooc kalaa laftirkeedu marka maxay ahayd waxaa joogay meesha markaan tegay maraykan oo kaleeto doctor bulxan oo garanaysa guddoomiye jaamacadda ayaa joogay abtigeyna ah maan meesha ugu tegay dadkii caawiyey ee soo dhaweeyey runtii de wadada itusay buu kamid ahaa dhiirigelinta siiyey maxay ahayd marka markii anigu aan meesha de tegay ee aniguna dadaalay dee waxbaan lasoo baxay marka inta badan qolada gaalada waxay de dadku markaa inta wax lagu oranaya waaraad waxba samayn kara maysid qoladii dacdaanka ahaa u dhashay ayaa halkan jiifjiifa adigoo shalay meesha ka yimid badoonaysa inaad dirtabaad buud ya marka ayay dadka qaar ku oranayaan dadka qaarna way ku dhiirigelinaya laakiin haddii qofku uu dadaalo dadkan kalena aad tustid waxaan garan karta aad samayn karaysid ood isku kalsoon tahay shayga lalaa kalsoonida ayaa ugu muhiimsan marka qof isku kalsoono hami weyn leh oo meel higsanayo anugu dee noqday markaa kalsoonideyda dee ma garanaysa marka waxaan haddaad adigu isku kalsoonaata waxaad aad samaysid dee qoladaa intaa u tartamaysa dee waad kaqaybgalisababtaa marka aan gelaynay dee almos 20,000 oo qof inku dhow ayaa soo ablay garaysay programka iskuulka oo weliba dee 20,000 oo qof oo ishuba oo iyagu oo de meel kasoo baxay meel kasoo baxay isbo oo dee the best of adduunka dadki ugu wanaagsan ay ka mid yihiin markaa 800 qof laga qaadanaya oo keliyaa markaa 800 nasi wanaag yaad ka mid noqotay ma ka mid noqotay mashaallah maasha markaa chaniska shaqadan banka ha goorna bilowday marka shaqadan banka waxaan bilaabay iskuulka anoo ku jira ayaa laga qaatay iskuulka waay aniga oo aan ka qalin jabin iskuulka muddo 8 ka hor Harvard University anoo ku jira oo arday ka ah 8 ka hor intaanan qalji ayaa wax sii arkay ayay kombaniyadu waxay yimaadaan iskuulka way ugaarsada halkaas ardayda ugaarsada ya marka kombaniya badan oo ofareysiiyey ibu kamid ahaa City Bank marka anu waxaan u qaatay City Bank program special ah ayuu ahaa laftirkiisa oo isaga laftirkiisa tartan dheer loo gaaray way sababtoo ah wuxuu ahaa program ma aha shaqo caadiya mu ahayne waa program 15 qof oo keliyaata loo doonay adduunka ka qaadanayay way 15 qof laba sannadood adduunka lagu soo wareejinayo la tababaray way si degdeg loogu dalacsiiyo oo ay u noqdaan madaxda banka dhaqso ugu noqdaan way 15 3,000 oo qof ayaa laga xushay isaga laftirkiisa way 3,000 ayuu ma haddana kasoo dhex baxo 15 marka taasina de ilaahay baa mahadi leh oo isuurtageliyey aniguna markii aan weliba taa laftirkeeda aan galayay waaba ka yar habsaamay oo xilligii la dhibiyey waan ka yar habsaamay oo laakiin markii dambe markay arkeen inaanan hadhaynin ayay yidhaha war waanu kaa qaadayna interview markaan galayna waan ku guuleystay saasaan markaa banka banku galay marka aanu 8 ugu dambeeyey iskuulka waxaan ku jiraa anigoo nin shaqa haysta adigoo nin shaqa haysta oo yaqaana halkaatay oo weliba kaaga daranaysa wanaag aad ogtahay in lagu tababarayo hadhow inaad madax ka noqoto mid ka mid a marka halkii kugu horreysay shaqada ka bilowday waxaan ka bilaabay maalintii ugu horreysay halkan bank waxaan New York baan tegay iskasoo register gareeyay oo headquarterka oo banku ku yaalo markiiba waa laysoo diray London baa lay keenay London tanaan week laba week oo orientation ah ayaan ku jiray markii dambe waxaa la geeyey asia
indonesia marka waxa ka socday financial crisis ki xilligii ugu horeeyay asian crisis ay dhacay markii asia ay qasmisay oo markan tagay in bay bilaabatay way ay bilaabatay marka wadanka indonesia ay tababarkii ugu horeeyay ee bank ayaa ku qaatay way marka waxay ahayd meel ugu cusub markii ugu horeeyay asia to markii ugu horeysay madax laga dhigayna markaas may tobarkan weli tobarkan ku jirta way labada sanadood ugu horeeyay ha waa wareegaas uu wareegan ku jiray oo afar wadan ayaa la igu wareejiyay way marka ingiriis baad martay indonesia martay ingiriiska isoo tobar un buuxa isla markaa soo qodona sax laakiin wadamadan tagay mexico ka mid ahayd maxay ahayd poland ba ka mid ahayd saudi arabia ka mid ahayd ingiriisku ka mid ahaa magaraas indonesia saasan wadamada markaa kolba dhinaca area bank ka mid ah ha ayaa la tabariyay maadaama aan la doonayo dawladanka inay bankan madax ka noqoto ha waa in lagu baraa waa in eriyooyinkii banka oo dhan ee ugu muhiimsanaa inaan kasoo shaqeeyay weeyaan oo garanayo sida shaqadu u socoto ee la doonayo marka midalan dhinaca maalgelinta dhinaca kale marka dhinaca operationska dhinaca amaahda dhinaca kale saas kale weey dhinaca treasuryga foreign exchangeka kolba dhinaca ayaa lagu geynayay marka lagu tabariyay oo dhinaca capital market laba sano ay kugu qaadatay laba sanadood ayay nagu qaadatay markaas weliba kaaga daran mar walbana marka aan wadan dina la geeyana ha waxa la sameeyaa training classroom training ayaa la sameeyaa weliba imtixaanana laga qaadaa dad bantii labadii sanadood ku haray laftirkooda ku haray oo la yidhi adigu halkaa lagu dhimisay aan kasoo bixin oo jiray way dabeedna goor madax noqotaa ma shaqaa waxa noqday shaqadeedii ugu horeysay ee meel lagu fariisay meel lay dhiibay markii ugu horeysayba wax lay geeyay wadanka lay dhaadaa Trinidad and Tobago way waa jasiirad jasiiradii way marka waxa ugu baday anigoo markaa programkii dhameeyay ayaan fasaxay sir hadda baqdi qaado intaan shaqada rasmiga aanad bilaabay fasax baan qaatay hargeysaan ku socdaayay Soomaaliland xilligaas waa 1999 kii meelaha way marka anigoo ku socda ayaan oo weli meel laygu qoray aan garanayn ha ayaa London markan transit anigoo ku ah airportkan Heathrow ayaan telefoon u diray ninkii booskaygaas aan ku war balaash weli ma soo baxday way marka suuli wadan Trinidad aan Tobago la yiraahdo ayaa lagu geeyay waxay ku taalaa suuli Caribbean halkii baan waxaan tagay intaan bookshop doontay ayaan map doontay waa buu baan ishiri marka Caribbean ka hadlayo ya Trinidad Tobago halka ku taalo ya ilaawon maqli shiru inay Caribbean ka ku taale meel ay ku taalo dadkeedu siduu yahay nooc yahay waxa ku taa waxay tahay ku taa waxa ay tahay kala garamay buug baan doonta airport ka dhex doontay way buug iyo baan ka helay airport ka buug ka qaatay diyalkaas aan markaa kasi akhriyay Trinidad Tobago halka ku taalo laba jasiirado oo wadana inay tahay in taariikhdeeda dadku ay kala nooc yihiin dad hindi iyo dad madaw iyo dad cadaan iyo dad muslim iyo isku dhex jiraan muslimna weelad dad 5% oo 6% Syrian way almost dad Syria ka soo qaxay weeyaan marka wadan multi culture ah weeyaan oo aan weligeen oo araga dadku kala duwan yihiin qaar ku eegna qaar badan ayaa erba arkay marka waba imoodi jiray inta badan oo inaan deeyaga kamid ahay oo laakiin marka hadlo accentkee ay gari jiray inaan iyaga hay sababta iyo accent waxay leeyahay yar music oo nooc kale oo ka yara duwan marka waa dad Caribbean halka ugu hooseysa weeyaan afka halka iska galaan Latin America marka Venezuela oo halka ay badan baa u dhaxaysa way halka u dhaxaysa maxaa goor maan markaa ku noqotay hargeysa tagtay markii hargeysa soo noqday ayaan Mareykan imid markaas hadana aan Trinidad and Tobago imsa joogtay Trinidad and Tobago waxaan joogay adoo almost laba sanadood maxaa kuugu yaab badnaa waxyaalaha aad kala kulantay horta waa qof Soomaali baan ka waayay way qof Soomaali imsa sanad af Soomaali ku hadal markaa qof Soomaali ku hadla oo Trinidad and Tobago of Somalia ba wa meesha qoray adduunka aan Soomaali ku arkay hadda Bahamaska Soomaali baan ka helay laba qof Soomaali ka helay la oo Soomaali meel uu wax joogta laakiin wadanka qoray ee aan ku arag waxa weeyaan de maartay waxyaalaha ugu yaabka badnaa waxa kamida wadad muusigu oo culture u yahay way oo waxay leeyihiin Brazilian carnivalka way oo kala to waxa laan maartay muusigana oo carnival waa carnivalka labaad adduunka ugu weyn oo Brazil baan ka weyn way saddex ayaamood ba holiday oo street fundas lagu suuqa uu la ciyaarayo ilaa madaxweynahooda
أي صوب حول دانس كوعي على طريقه خاصة الميشن والميشن ما حد يدمان صار ده ما أرتيه ضد كلا نوع عادة هندية ضد واحد شو جا ما حد هيدي أفريقيا أفريقيا وراها أصل كيم ميش حيا لو وياك كمان أوضح هو هو اللي ده بطن أنا أركو وين ومالتي مسلم وإيده وين والله وفصح وين مالتي مدوي ماتي وفصح مالتي هندية تمت وفصح ما له فصح وحكم فصح بدل وضن قا إلا هذا ما أرك ركك إنت ما عندك سؤال قاله السوية هي قاله هو وحي ليه لبا قاله غاز بيلي سو سارة توريزم كا تلحس تلحس نوليه وطبعا ده واحد كويه لان كويه لان مارت ده كريبين كي وطبعا ده كريبين كي تلحس كا ولو بتشير تشير ده تبيكو أيا تلحسكو وهذا جو بدنيا مركو إندستريلايز نوي هنا غاز نوي ليه حق فاينانشال سكتر كلا very sophisticated ihiino wadad aad u hormaray oo marka waxa ugu yaabka badnayd waxa madax la iga dhigay aniga qaybtan banka ee capital markets ka leeyahay ama corporate finance ka way oo ah bonds in the issue grayo oo magaranaysay waxan marka dawladaha caribbeanka oo dhan ha ayaan in ka soo trainada tabiga aan joogo ha waxa mas'uuliyadeedu ay tahay ha 14 jasiirado yar yar ha ya inaad ilaaliso oo aan iyaga finance kooda u sameeyo marka waxaan la dhiirigelin jiray madaxweynahooda prime ministerkooda finance ministerkooda marka ay fundraise gareynayaan ha ee ay doonayaan inay dakad la balaariyo kala sax lacag bay u baahan war marka adigu iska dilaal uun banahayo dilaal tahay soo qiimeynaysa waxa ay sheegeen lacagti u baahan yahay project kiban isku toob dibrida way project lacagti ay u baahanayeen sax on qiimeeya marka projectkii aan soo qiibinaa arin macquul yahay ayaan investors ka eebiya fikradii dadkii lacagta haystay ee weliba pension funds ka iyo meelaha dadku lacagta haya kuwaas marka aan ka eebiya markaas soo tilaha lacagtiin halkan gashay lacagtiin halkan gashay waxa mashruuciina markaas aan day magaranays labada waan isku xira waa dilaal dilaal marka masa commission ka igalna la siiyaa marka bankiinani ha in dabcan waan kulli hadhuban isagana sigaarku wajin doona ha lacag uu isagu haysto oo uu dadka siiya ma jirtee aqligan buu iibiyaa oo haddaad eegtid banka dadku inta badan marka horta bank laga hadlo ha waxay moodaan dadka qaar waxay u haystaan in dadku kamid ahay sugan in lacag uu taajir lacag weyn halkan intuu sameystay ha dibedna dadka inta kalena u shaqeyso oo shaqeyso oo siinayo ma garanaysa oo lacagta dadku dhigtay iyo tan dawladdu leeyihiin waxaan uun intuu meel isugu keeno inuu isagu ma taana waxna way ka jireen way ya intaana wax kala u sii dheer waliba ya waxa uu sii dheer horta baaninkii adduunkii waxay noqdeen shaqada ugu adag imika kambaniyada labadii sanadood ugu dambeeyay 800 oo bank ayaa wadanka Mareykanka ku kaliya kacay halka ay ugu joog barnaamij gooniyan duuniyan ka dhigto taa waan ku diinay oo aan wax kale u qayb laakiin waxa laakiin hadan banka waxa tiri uu ka shaqeeyaa ku sheego waxa weeyaan banka waxa weeyaan fikrad buu iibiyaa banku ya fikradna uu iibiyaa wuxuu suu iibinaya inta mararka qaar ma hadafku inay yimaadaan loo yimaadaan anaga walaalu anaga dhaqaalaha wadanka markaanu eegno meelaha sida xus codaan aya nin company leh oo kala inta u tagta dadku oranaysaa waxaan ku yidii ni company-gaaga number iskiisi financial iskiisi baan eegayo meel fiican baad ku socotaa laakiin carqalad waxa kugu haya company-ga kale kula tartama company-ga wuu ibsan karaysaa meel la socdo marka soo oranaya yaa meel ibsan karaya sadan saha oo lacagta hagan ka haysan sa lacagtiina anaga barka inta ku hayna adna inta hakeen way dig inta isku darsada marka isku darsataan ninkana dhilka annaga ka soo iibinayna annaga ka soo iibinayna oo ka dilaalay oo xusuukiin dareen xusuukiin dareenna marka labadiin isku darsataan marketkiinu saas u eekanaya saas u ficnaanaysa kabani weyn baan noqonaysaa waad kordhaysaan wadamada kale lacag alaabtiisu u dhoofinaysan fikradahaasan ayaan u sawirayna fikradaha markaan u sawirro ayaan qofkii kale u tagayna waa kii kale ku oranayna warniyo adigana saas u silay imka waxa kugu caana badanaya adigoo ninka ku darsado saa isku darsan saa sameysaan oo ya kharash anagu nidaam kale idii hayno idii ku darsan markaan isugu wada darno waxaan aad merchants acquisition bay ilaadaan isugu darnay labadoodii
British Commonwealth ay ka tirsan tahay oo boqoradda Mareykanka boqoradda Ingiriiska ay head of state ah ayaa iyo madaxweyne ah waa Mr. Billy oo sida Canada iyo wadamada kale ee Commonwealth ka way marka Bahamaska 37kii xurriyadda ayuu qaatay wadamo badan oo waxa jira islands ka jasiiradahaas wadamo ah wadan kale la San Kitts la yiraahdo waa wadan kontan kun qof weeye yaa waana wadan kontan kun waa kontan way ya wana wadan caalamka kamida oo yeeteri sheeka kabida way sabad fahmi marka jasiiradaasan u wareegay iyada tourism-ka ay xoog kuleedahay kuleedahay tourism-ka sare tourism-ka laba dhowr nooc ah way waxa la yiraahdaa maartay upscale tourism oo ah dadka lacagta haysta dadka lacagta haysta odayaasha millionaires-ka iyo xasaa aad madaxweynayaasha lacagaha soo xada iyo ha dadkaas dadka lacagta haysta yimaada qofka marka hulalka soo gashay $10,000 baad kaga ugu yaraan aad kaga tagaysaa iyo kuwa xashar low end tourism baa jira iyaguna oo wadamo kale ay leeyihiin marka wadanka Bahamaska ayaan isagana laba sanadood kale ka soo lacay marka wadamadan oo wadamo yaryar waxay ku wanaagsan yihiin ilaa waxaad isbaranaysaan madaxweynaha ilaa barnaamij sare ka soo noqonaysaan ilaa cid walba isbaranaysaan community waad ka mid noqonaysaan marka darqi baan kaga soo baxay meeshaasi way dibednaagta dibedna waxaan u wareegay marka wadankii maxay ahayd Saudi Arabia oo ayaan ku wareegay ayaan wareegay baan weyn baan ku lahayn marka imisa sanadood baanad af Soomaali ku had 4 sanadood telefoon telefoon dirmo yaani inta reerkayga iyo xasan deer la hadlo mooyaan ya si kala ma jirin dibedna carab baan ku shaqay Saudi Arabia hadana carab baan ka mashaallah marka waxaan galay adduun caalam iyo tourism iyo wax kala to ma saadan meel kala to adag markaas shaqada markaa de ayaan shaqada markaa Riyad baad tagtay Riyad laakiin ma rahmad ka banka Riyad anuu banka baan weyn weeyaan bankiga Saudi Arabia markaan wadanka madax ka maanahay markaas sababtaa banka markaa waxa loo eegaa kolba stage ku joogo wadamada meelahan kale madax baan ka ahaa oo halka laftirkeeda de banka ninka ugu sareeya wadanka Saudi Arabia ayuu baan lahayn laakiin madaxda laakiin salaad ayaan ahaa oo qaybta international organizations ka multinational companies ka iyo joint ventures codan ayaan haystay yani soo ila portfolio $1 billion ka badan ayaan maamulaa marka laftirkeeda insa joog Saudiya Saudiya anigoo si fiican wax walba noogu socdaan ayaa 2003 ay waxan ku jiray compound-ki la qarxiyay riyad lagu qarxiyay way taasna ilaahay baniga badalay marka qofka marka qof oo qori Soomaaliga ku jiray waan ahaa marka xilliga meesha la qarxiyay meesha waan ka qaxnay de marka bankay doonayni inkastoo in badan aan meesha ku lahayn joint venture buuha oo baan la yiraahdo Saudi American Bank baa la ilaa mid kaga uu ka jiraa way iibiyeen bankaygii qoladii intayadii experts ka ahay international staff ka ahay de waxa la yiri warni walaalow shaqo doono marka anigoo de markaa intii hore ka shaqeynayay America iyo Europe iyo Latin America iyo de Caribbean iyo ayun baa markaa ayaan anigoo isla de New York meel haat ku noqo ayun baa hadana telefoon lagu soo dhiibtay markaas uu bal warniyo shaqaaba Kenya ka banaane way baliyada markaa qaraxaasi dhacay ha een ma ku jirtaa aduun meesha ma ku jirtaa waxa ku jirtaa aniga reerkayga baa ku jirtaa wasigaa waan siganayo nasiib wanaag meesha banku ka qarxay ha ayaan xeer dursanay kampad filadeeda xeer dursanay laakiin gurigeeyayda muraayadahi iyo wax walba soo daneen marka bankiga dibadna la iibiyay bankiga baa la iibiyay inteeda expert ka ahayna xal dibashii ka guuray oo waxa la leeyahay meesha diwaan iska tagtaa qaar ku hadhay ba jiray marka bankaagii xaruntiisa weyn New York ahay ha marka hore shaqada ku siiyay ha hadii la qarxiyay gii Saudiga oo wax lagu kala tagay ha ma iska tagu ma koornaa hayna meel kale ku ma meel kale aad in lay bedelay marka wax lagu oranayo shaqad ka dhax doonaysa banka dhexdiisa bankaygu waxa weeye marka international staff noqotid ha waxa weeyaan mar walba track record-kaaga la eegayaa way waxa hadaad marka ay si yar ka qalocoto sanad ha way kugu adkaanaysa hadhow tolaan meel kale internet assignment kale heshid
لكن مركا ميل في عن درشة في عن ميل بقارسيس ترك ركر كاي جوا في عنو وقفت وحصوقة تبعتها كان قال وحوشي سيلا يكرنا يو كرتيدي سيلا كرنا يو أود وحصوص حصوت حصوت كردي مركا شقه والجوز هذيني يا مركيبة والجوز هليه مركا داس باي مركا أنا قوم نيويورك مركا شكل ليه قوته وقصة هذا أي قل يقول هذين كلاطار كيني أنا midbaka soo baxday way ma sha Allah markaas aan anigu intan South Africa tagi ha oo bankayga laga xukuma Kenya ha iyo Afrikaanba laga xukuma South Africa oo ninka noo madaxda ah ee South Africa digin ayaan tagi markaas South Africa nimankii interview ba soo qaaday waxaan eega shaqada Kenya markay Kenya soo maraan eegay oo markii ugu horeeyay Afrika ka shaqeeyo way Afrika saasin ugu wareegay marka waa 2003 dabeey qadis marka waxaan ugu wareegayna motivation kalana waa la hayo ha waxaan inay wadankii inay u dhawaatay ku dhaw yalaa ha ku dhaw waa fikr bulshiyeeriye balaay laga tuuriye wadanka ku dhaw marka afrika marka halka sida accident ka in ku soo degay markii dambana anaaba ila afrika yaan laga kaxayn meesha waan ka helay sababta waxaan kaga helay wadada dadkaagi dad kula mid ah dhaqaalahayduna afrika si xawliya ayuu salaayada oo marka barnaamijka dhaqaale barnaamijka kale ee bil doona kaasi Kenya imisa joogtay marka Kenya waxa joogay saddex sanoad baa marka Kenya saddex sanoad marka adaa madax u ahaa laakiin Kenya wadanka madax ma ahaa ninka labaad baa waa ninka labaad baa yana afsoo xali ma baratay waxa waxaan kidogeyna kidogeyna in yaro inta yaro soo galay aad buu jilacsay laakiin aad buu jilacsay subax carabiga hadda inta suuudiga shada carabidi waxa isku dhawow jicil iyo aad buu jilacsan yahay aad buu isku fiicay laakiin Kenya dhawaasada dhacday waxa weeye qof walba fikris uu ku hadlaa ah war ya war masuq masuq laga hadlaa marka markii ugu horeysay ee laga dhigay degmadeeyaha banka ee dalacay ee noqday chief executive council mashallah markii hore kale beenka waan ahaa laakiin kulbadde markan inta Saudiiga aan joogay inta Kenya aan joogay ayaan ahayn laakiin madaxda aan ahaa de banka sare Kenya ninkii labaad ee corporate ku dhaqaybtay ayaan ahaa sax markii dambe Kenya markan shaqo fiican ka qabtay ha oo Kenya markaa sanadka waxaan la food gareeyay banki ugu fiicnaa waxaan laga dhigay ninka ka sareeyay wuxuu ahaa nin Hindiya oo banka inta badan 100 sano ka shaqeynayay ayuu ahaa markii ba anigana aan ku yiri qoladii Afrika war ama dad madax laga dhigo de meesha awl meesha Caribbean kaga joog ama meesha ay ku noqono ama meesha ay ugu celi maxay waa baa ku noqono anaga xariga meesha wareysa markaa wareysa waxa la yigi Ivory Coast markaa Ivory Coast waxa la yigi wadan wuxuu ahaa banka ayuu hoos u sii socdo oo arqalado way ayaa u socday markaa waxa la yigi in dib u hagaajiyo way sababta Kenya bankiga markii la keenay laftirkiisa hoos u socdo markaa waan hagaajinay oo waan horumarinay mashaallah marka tiiba la yiri oo bal shaqada halkan fiicnaad ka qabatay tiyo kale la Ivory Coast taa kana taa oo qabo markaas la idalacsiyo marka banka Afrika ee jamciyada qulumaha ka dhaxaysana marka halkan ku yaalo malayn bankan Africa Development Bank ka shigisa bank horumarinta Afrika Ivory Coast ku yaalo oo li jiray heerka warkay Tunis bay u guureen intii arkay hore Ivory Coast bu ku li jiray badan ilaa imkadan baa la qaano ayaa ka shaqeeyay ilaa imkadan barak badan baa ka shaqeeyay Soomaaliya shuunis bay degan yihiin laakiin wali haddana headquarter ahaan wali way ku leeyihiin Ivory Coast oo de waxay islaahay joogtay iyada markaa Ivory Coast waxaan joogay muddo 3 sano iyo baraha aan joogay anidan joogay 4 sano in ku dhaw ee joogay ka madaxbadu hadiyada madaxbaan waa gudoomiyaha bankana markaa waxaan tagay wadan aan af Faransiiska ni garanay Allahu Akbar way af Faransiiskana waa laga hadlaa meesha igis furis marka taadi horno ingiriisiyo marka laga reebo iyo waxa ku soo caalamaalay ingiriisiga ku soo caalamaalay bal hadaba tii ugu arqalad waxay ugu arqalad badnay marka Ivory Coast horta markii la geeyay si excellent ah ayaa lagu geeyay way waxa lagu geeyay ninkii madaxda noo ahaa banka Afrika oo nin wanaagsan oo imika Eastern Europe iyo Russia haysta ha ayaa wuxuu ugu yiri training waxaan kugu siinayaa interview ka ha si loo ogaado inaad u diyaar tahay inaad gudoomiyaha banka noqotid ee wadamadan si lagugu diyaar gareeyo marka quladeeda waxna laga xukumaa Afrika iyo Middle Eastka iyo Europe oo dhan London baan laga xukumaa way ninka la Europe iyo Middle Eastka Afrika oo dhan isku haysta ayaa interview ka qaada marka laga dhigaayo ninka gudoomiye bank laga dhigaayo ninkaas marka talada gooyo talada si kaliya ma ahe New York buu tarahta way New York waa marka soo go'aamisa laakiin markii hore waa ninka laga iibiyo ninka laga iibiyo marka wuxuu leeyahay si ninka uu ku sii barto ha
ayaa interview kugu diraya shaqadan loo tartamay Ivory Coast marka waan ogow ma helisid buu yiri way sababtaa Francis ku maxdashid way balse iska galay laakiin nimo badan aan Francis ku hadlo kula tartamay ayaa jiray iyaguna wanaagsan nimankaas kale mid laga qaadanaya ah adiga hal la ogaado in Francis kale barka hadleeyay laakiin Francis uu arqalad kugu yahay laakiin hadhow tole marka meelaha kale soo baxa in lagu geynto saasan ku heshin anigu waan ogahay inaan helin shaqada yaa what ayu day booskayga inuu yiri London baan imid interview ga baan ka qayb galay saddex nin oo kala iyaguna Francisco iyo ku hadlay iyo nima ayaa iyaguna meesha ila tartamay markuu CV-yadeedii la wada eegay interview-deedna laga qaaday ayuu buninkii odayga ahaa ee Europe halkan haystay in bay ugu dhigay aniga oo Alle ninkan ba tagay sala warniga ku tahay Francisco waxa waru baranayaa waru baranayaa buu Francisco ninkan halkan soo maray halkan soo maray oo wuxuu ka yimid oo Soomaali markii soo maray marka laakiin maamulkii waxaan u baahanahay dad kale baro experience ka leh way aragnimadii isaga loo diro sidii ba marka aan Ivory Coast ku tagay aan afna garanayn waxna garanayn wadankana garanayn ya saddex sanadood iyo bad oo in ku dhaw afar sanadood ayay ku dhawdhawdahayba ayan ka soo laacay waxaasi adigu nasiib wanaag Ilaahay way ku guuray oo sanadkii ugu horeeyay aan baan ayan la raftay oo martay aan markii dambe ayaan speed up sameeyay oo martay aan martay ku ficnaaday caawimo badan aan ka helay waad meeshii dadkii la joogay nasiib wanaaga wax Soomaali waxaan ka helay dhowr rino reer Djibouti oo iyagu ahaa madaxdi loo soo diray United Nations-ka oo aan saxaab noqonay maashaallah waxaan kaloon ka helay nin kale Soomaaliya oo Ethiopia ambassador uu ahaa meesha oo fadhiyay Cabdulcasiis Cabdulcasiis oo salaamay saaxiib noqonay nimankaas aan ka helay meesha way oo day wax weheda dibadda tolbaad heshay oo yaa mashaallah nimankaas ninkaas oo isna Umar la yiraahdo oo London joogay markaas isna reer Puntland mashaallah ninkaas isna meesha joogay nimankaas aan meesha aan iska helay runtii aan dad walaalaha dibadda bankaagi ma kor ma bankaagi si wanaagsan buu kor ugu kacay markii ugu horeysay halkan awoorka kaga soo bilaabay abaalmarintii ugu horeysay laga bilaabay halka bangayga 3 iyo 7 sanadood buu jagay oo abaalmarin ma helin markaas ayuu ugu abaalmarintii helay intii ugu dambeysay anigu aan joogay oo dhan sanad walba abaalmarinta best bank bi helay ayaa la bixiyay marka abaalmarinta waxa lagu qiimeeyaa waxa bixisay jiriirad ku taala London oo la yiraahdo EMEA oo taagan imiya finance oo taagan Europe Middle East iyo Africa. Okay, hadhowan dil ii ka barnaamij dambe ka kala ku darsan. Ayaa ku darsan taa. In marka Ivory Coast ka tagtay. Hagee lagu yidhi. Ivory Coast marka aan ka tagay imika waddankan Tanzania aan joogo. Ayaa loo keenay. Oo isla position kii uu isla halkii uu. Aan gudoomiye banki manager ama gudoomiye uu aan wahay. Koosan waxay dhaqaalihiisa iyo haande aan martiyeen marka intay leeg tahay marka banka capacity risk shaqaalihiisa waxa uu maamulo banku wuxuu maamulaa lacag ilaa billions of dollars gaarisa ayaa maamulaa oo asad ah ama hanti ah waxa kale oo aan maamulaa de maxay hayday intaas oo network isku xiran shaqaale boqol ka badan ayaa ka shaqeeya marka waxaad degan tihiin Dar es Salaam weyn xaruntayadu xarumo kale oo wadanka dhexdiisa iyo waxaan ku leenahay waxaan nahay marka banka afaraad ee ugu weyn ayaan ka nahay Ivory Coast oo qaar ka waa ma jira local banks laga waa weyn ba jira maadaama anagu xagga corporate iyo investment ka aan culays ka saarnaa iyagu retailkii wax badan ay culays ka saaraan marka kaana waxaad joogtay imika imika waxaan joogay labadii sanadood ee ugu dambeeyeen maamulayay welina manager fadkata welina waxaan ka ahay ana madax u ahaa waxaad halkan imika u timi in abaalmarin lagu sanadkii hore mid dad qaadatay waa sax sanadkii hore abaalmarin sanadkii hore abaalmarin baan la sii tahay abaalmarinta waxaa lagu qiimeeyaa soo saara abaalmarinta waxaa lagu qiimeeyaa lagu soo saara
waxa lagu soo saaraa banku waxa loo eegaa sanad walba horumarka uu gaaray inta uu macaash sameeyey inta uu u soo celiyey the return of capital waxay dhahdaan intii la maalgeliyey banka intii dadkii loo soo celiyey efficiency-giisa banka ayaa la eegaa diilasha waaweyn ee ay xireen ayaa la eegaa marka ladna waxaan u yimid laba riisan baan imika u yimid safarkan mid fry jimcihii iyoaan shiraan kaga qeyb galay halkan oo anigu aan ka ahaa dadka speakerska ah ka hadlayay anigo oo markaa dee horumarinaya waddankan tanzania dadkii maalgeliyayaasha ah kambaniyadan batroolka qora kuwa macdanta qoda kuwa maxay ahayd gaasta kuwa maxay ahayd agriculturka beeraha investoriskii waaweynaa ee landa fadhiya lacagta hayay ee doonaya inay lacagta geliyaan ayaan qancinay dadkii ay dowladda usoo xushay inaan u qanciyaan waddankan tanzania ayaa ka mid ahaa barnaamij gooni aan gelin doonaa barnaamijkayga afrika iyo dhaqaalaha iyosidaynu marayna qaybta labaad iyo nagu joodayn insha allah qaybtaadii lacagta iyo baananka halkaan ku daayo way waxaa yaab leh sheekooyin buug dhan baad sheeko ka samaysay waxaa soo ururisay aan u malayna qaar inaad ugu leedahay yaraa oo aad u bixisay diiwaanka qosolka maxaa kuu kalifay waxaa igu kalifay buuggaas horta marxalado badan buu soo maray way horta berigan yaraha waxaan ahaa nin jecel sheekooyinka sugaanta iyo sheekooyinkaba jecel in la ureyo sheekooyinka weliba xikmadda leh ayaan ahaa oo inta badan marka sheekooyinka xikmaddaa lay sheego ya madaxayga hal mar haddii lay sheego bas waan xafidi jiray markaa in badan baa markaan warbaha joogeen maraykan iyo meelaha joogay aan ka sheekeyn jiray dhalinyaro markaas dadku odhan jiray warbaha halkan qor warwaxaan qor warwaxaan hala qor aduu markaa geedigii socodkii dee sidoo kolba dee dad badan dadkii igu dhiirigeliyan aan buugga kaga hadlayo laftirkood iyo marxaladuhu soo maray ayna markii dambe ayn ivory coast joogeen cidlad ahaa oo reerkayga weli muu joogin markaa oo dubay bay degelaayeen markaan cidlad ahaa ee wax kale aanan hayn ayaad mar alla markaa soo rabaxday ayaa markaa soo rabaxday halkaa faransiis ka baran lahayd ayaa bahlahan inkastoo faransiiskana dhiidhiganaya lakiin bahlahan aan qoraa oo waqtigan waqti badanna waan haystaa soo sheekeen mali marka nimanka laftirkooda ivory coast la joogay ayay aadna igu sii dhiirigeliyey ya iyo niman kale oo de saaxiibna maxamed baashe laa qoraa iyo isna buwaagtiisa marka qora iyo waxaas aan arkay dadkii igu dhiirada geliyey ay ka mid ahaayeen oo markaa sheekooyinkuba xigmadaas aan u waday inbaan qoray marka waxaa dhacday mar anoon qorin oo dhexda kaga jiro markaa wada ayna marna hadraawi abwaanka weyn aan halka aad uga salaamayay aan isku aragnay maxamed ibrahim xuseen hadraawi aan isku aragnay isagana mar cadiis aan isagana qaar uga sheekeeyo oo aan markaa qaar u dareen kuri bal soo eeg bal soo eeg uu yidhi way maraya aad uga maartay weedna ku leeyay buugga marka fikradda waxay noqotay fikrad cajiibo dadkii inay aada uga helaan igu soo noqotay dee wixii umar markaa dadkii u qoray marka waa sheekooyinku dadku lahaayeen boqolkiiba shan iyo sagaashan waa sheekooyin run oo dhacay oo maaha wax aan fictiona in yaroo anigu fictiona oan ku dardaray oon gabayo wax ku dardayna way ku dhex jiraa kamida ya maxaa kamida waxaa kamid a maintan anigu kudhelogu darsay waxaa kamid ahayd adigu iyo qaar gabayada ku jiran gabayada ku jiran imika waxaa jirtay sheeko buugii hore ku jirtay oo kale waa qaybtii labaad mogti editionkii labaad waxaa jirtay sheeko oday intuu maaratay intuu diyaarad dee u raaco ayaa markaa dee maxay ahayday lagu oranaya dee diyaaradii waa la afduubay way ya isagoo diyaarada saaray diyaaradii markaasa diyaarada isagoo saaray waxaa loo sheegay diyaarad baa la afduubay way markaasu diyaarad baa la afduubay markaasu dee fahmi waay markaas isagu marka wuxuu ka fikiraya go-a diyaaradda afka lagaga dubay intuu leegyahay weynaantiisa
يا أيو كفكرين لا أفكي والله طوي أفكي والله طوي لا أفكي والله طوي مركز أمر كده بالله شرحي وربنا سدام ما هي واسد أسدا مركز شو واري عليه مركز شو أمي يا ديارة والله نعيم مركز شو يا والله أفكي والله جنبين تكلم سجنت قبل سجنت كنت في قصلك واحد شراء وين بدينهم قار بدن بعد شراء واحد شراء قبيو حتى قار أنا وين بدبدلي وين وكل شراء أح قبيو ده قبيو ده كير هذا كل شراء قار أنا وين بدبدلي بعد شراء تان قار كاكش شكله متكمل واحد كمل ده متبري أبوان كيوناي لو إن شاء الله نحرس اسمع علم ره مرقوا سووا قبيو سكول ده نلقيه إن شاء الله لو إن شاء الله أما كاكا قرط وان كأنا حتى وشيء والله marka barigi daraawishtii halgankii sayid maxamed abdullah xasan uu lamaaday ayaa ismaaciil maray geel dhicidiisana ay badatay ayuu yiri war geel dal isku dhacaayo ha wan iska deynayaayo arayban iska dhaqanaya way arayba uu dhaqday way barigi damaalay ariga waa dil iibiyaayo silada burca la geeyayo markaas hadda halka rational soo siistaayo dalkii uu arigi xogay sir soo yibi way marka islaan de marka ay de isu dhawaayna dhor neef iyo ku darsatay way demarku burcagii salaadi burcagii eedii nimankii dilaalintay faraha taagtaagay wixii ha iyo yaa iyo yaa way markaas hade lacagtii wixii la isku dhuftay yaa way markii uu soo noqday ay markaa islaantii dilayro bal kharashki dabalkeen way demarkaas uu gabay ka tiri way marka gabaygiisi gabayga meesha ka tiri ha ay aniguna bedelayaa way oo gabay dhig ka dhig yaa waatay marka horta gabayga ismaaciil maray waa kii uu lahaa way dheerba ma hay waa ku lahaa niman yahow awow iyo abka aan sheegto iyo anigu abidkay ma arag iibsi lacageed adduun baan lahaa jiray ragganka isiraawaay oo lolahan wax kaga qaybsan jiray ololuftulaan marun baan amaamuday waxaan aabahay falani afar baan usii dhexay tuuladii awrta loo raray albaab waxaan tagaano aaladii wadee aminkiiba la yimid sidii eegi leeyahay doogii oogtii horey nagu kacen aridilaalkii dar iimaanka laga qaaday bay ila ahaayeen ama kaagay goortay wankii adaxda tuujeen way prosesska waa lagu hadlayaa yaa intaa weeyo ma ahadii la islaaqay asraartankii baa qalbiga aad waxay dhimay ilmaroojihii bay khatalay kii aan aaminay afka reer magaalahu yaqaan waa ka oodnahay waa ka oodna afar bowlad laga gooyey bay igu aloobeen igu adoob anigoo arkaaya gacmaha laygu iibsaday inta faraha taagtaagay anoo arkaya la iibsaday anoo arkaaya ayaaba la iibsaday yaa kuwa boqonta ood laga suray ila ahaayeen usha jeedal iyo suufuf bay igu ilaaweyne ashcaarta rag baa iga barse idinku weydiista ayuu yidhi marka aniguna haddaba berigaa aan tegey aan nintanka kaaga hadlayay aan Trinidad and Tobago ha berigii ugu horreysay waddanka ka tegey ha aan dee beri aan waddanka tegey markii ugu horreysay ha ayaana airportkii hargeysa ha sidaan ugu wareeray wad wareertay adna aan ku wareeray way ayaana u bedelay sidaa Ismaaciil mar markaas ilada ugu wareeray way maxaa tii oo gabi ka sameeyay aniguna airportkii imi ku fiicay laakiin bariga xaalad oo yaraadkay gowdhe markaana waxaan leeyahay niman yahow ayaan aminkii aan dhoofay arligii dalkeena iyo arag aqalkii oodnaay adduun baan lahaa soo tacbiyo ugu tacniileen oo la xoogsi baan ku jiriyo oo luluf gaaleed marun baan amaamiday inaan safar aloosahay afar baan airline ku sii dhexay agabkii reeraha airportkii hargeysan ka dhigay early samarkii aminkiiba la yimid sidii eeg la isugiyay way oogtii horaa laygu yiri kan alaab culus way qaar noor shaxaad eegayay ila ahaayeen way ama kaagay goortay sarifiiga ilaabeen way intaa weeye ma hadii la islaaqay ha asraartankii waa madaxa aad waxay dhimay waad itaal daru shindadii hinjiyay inankii roonaay afka reer geysuhu yaqaan waa ka oodnahay isaga waa kiila hadda afka reer magaaluhu yaqaan waa ka oodnahay intaasoo saraf iyo cashuura igu alinfeeni anigoo arkaayay rasiid igu abaare isaga waa kiila anigoo arkaaya gacmaha laygu iibsaday yaa sharcigu uu aasteeyey darkala ooda soo jabiyey dar iimaanka ood laga suray ila ahaayeen usha jeedal baa lala dhiciyay aaladda culuse waxaa shaxaadkii airportka xiray idinku weydiimarka way badan tahay oo sugaan badan ba ku jiraaad iyo aad
هدي مثلا بوكان كلي اديات بالوغ باهنيا حقي لي هلي هورتا سيرتيس بوكان هورتا ديم كومبو قايبتنا صوت دي لو قايبين يا حقي لي اي بي سي سي مكان كو غوديرنا واي هدي الله يراد هذا طبعا واد جينيس انا الله سبحانه سومالي دو كو ودا اما ديسمبر مكان لا غادي كاتغو او دكي بان كو سودا ان شاء الله انتيا مركا وان وان جينيا دي ديستريبيوشن كي بان بلافيا وحان كو مركا نيمكا سي سودانا وحان كو سي بانديغيا مالت جمعها سبت سوغريس اه مغاده ابو دبي ابو دبي انا كسو بندقي ما شاء الله عبد الله ان وحن مرني اد بكو داليو ماي حساب وضمبيستي اه وحكو دهر شيخ دي بانكي مو شيخين اه يا شيخ دو قصك يا ابوك يسو على غربط اه ادي الله فهمتهم ان ورمت سوغاتي انا انا تالت قال له حصل انكر ونيو بريغا ان اي فركوستي اه هورت بريغو هوراي اه افريدير واسك تورن جيري marka de ardayga haydi yar ardayga haahan sahibka yar ay afriyir ku turo ah waas ku tun jiri way awro yido digdiga war laakin marna kuma fikirin in aan anigu halaburo wax sameeyo inkastoo noo gaa in family halaburo ay ku shiraano islaanta hooyada waa baramburta oo ugu wagabi jiri maasha Allah garaysa maasha Allah laakin hadana marna aniga maskaxdayda إني سو قلن إن المرة إن أنا حقاقش حقاق وي مركا أن شوقي أيفر كوست أيام بلابي إن أنت قرو مشي كوين أن سوقان كل حضره أما قارنا سما يوم مركا بري جوهري وانك بقنا شروح سوين شلي يوم ملاح هاري ما لقول يا بيش ملاح وح لقول يا بيش شلي بالبحالة مركا ما قاعد كلقف كلام معي أيام برضو بالقدرة وي تقولني سوا برضو إيد كلكو إيد قلت جابي وات يا وي صوت مركي هورتا ددك اصحابته هدا مش هيك شيء ها وحي لو ارواي سكون انا كان مري سبب ما حسيه ولا قال يا ما تحبط سكا دون بس سكا قادو ادكو دد بانو يغو ديري غلي دي برسس بعد مريسايو كو يغو هغو هريي دي سا ما يرا ها حينو كل بحر كان يغو باشا درس خوغيسنيسو دي باشا اسكا سوتا دم باركي بس كسوبا اه مركا سوغر اد وتر بدن ayaan ka sameeyay markaa markaa ma heesahan un baad ma gabayno gabayno aa kabay badan baa ku jira halkan hadda la firkeeda buug kabay badan baad ku arki doontaa ku jira in fact maansooyinka iyo kabayada ayaa u badan ayuu badayo badan tii suugaantido inta yar heesaha caadiya waxaan jeclahay in kasoo heesiska ba joojiyeen waan sida sheegay badan baan u daaliyo ka wixii anigu mid ba jeclahay haye heesaha dulka hooyo leeyda haye oo dadu ku heesi sida cid kale ku heesi laakiin waxa ku qorantay dad ugu sameeyay waxaan jeclaan lahaa waliba in taawadayaasha aan barnaamijkan ugu soo gabagabeeyo heesta la fahantid in ay nala taawadaan may warta heesta iyo aad u mahadsan tahay may heestaasi waxa weeyaan horta kuugu daray heestaasi waxa qaadaya faad amar yar fikradeedana isaga iskale oo isaga ila soo hadlay oo yidhi war hees dhulka hooyaa oo sidaas isaas ayaan barada bana isku tag oo baasha dabaati marka heesi igu degdeg badayda weligeey sameeyo ha marka telefoonka aan isku kala dhignay ha shan daqiiqo kadib iyo ayaan telefoon u diraysaga sawab mirahan ka waran heesti sidoo kale kuwan doonayay saasay ku sameysantay marka waxaad moodaa dawa hees dareen ha dareen ba ku jiro oo gool waa jalaa ha dareen ba ku jiro waan gola ka fuul baatri waan gola ka fuul waan hees kala ka fuul aad iyo aad baa sultaan heesta suksu gub gubini waan aad baa sultaan assalamu alaykum
gashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagugashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagug ma samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weyn aad ku dhugo dhulka dhayalyaano kula noqon samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weyn aad ku dhugo dhulka dhayalyaano kula noqon dhulka hoyo dhayaha u soo celi dubcintii dhaqaaliyo qaaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dubcintii dhaqaaliyo qaaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju ma samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weyn aad u dhugo dhulka dhayalyaano kula noqon dhulka hoyo dhayaha u soo celi samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weyn aad u dhugo dhulka dhayalyaano kula noqon dhulka hoyo dhayaha u soo celi